warbaahintu waxay noqotay sheekadii saddexda sac iyo libax iyo waraaba ee waraabuhu oranayay habeenba sac cad baa leen soo eegayna inu dilo waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa amrigeedu dhamaaday inay maxamed cabdi ilig iyo warbaahinta kale madaxa banaana xirxiranba xurriyadoodu soo deeso waxaan maqlay waxa lagu soo eedeeyay warbaahinta madaxa banaanada la xirxiro oo ilig kamid yahay Soomaaliya xirir la leeyahay waxaan is weydiiyaa toddobaadadii ugu dambeeyay laba bilood ka hor saddex bilood ka hor Soomaaliya waxay naga yimid wafud soo qulqulaysay oo irr Soomaali waday oo barnaamij waday war waxay ku kala duwan yihiin hadiba suxufigu ilaa waa qof dambi waa ma geli karaa hadii suxufiga lagu soo eedanayo Soomaaliya cid xiriir la leedahay waxaan is weydiinaynaa oo shacabku ka dhaadhicila kuway xukuumadu soo dhaweynaysay ee iyagu Soomaaliya ka imanaya la ogaayay calmaanta city war maxay ahaayeen waxaas ayaa darra ah in maanta suxufi aan wax dhibaato agaysan isla markaasina fashion cidra loo soo qabtay maxkamadda ciidanka loo keenay walibana uu ku xiran yahay si sharci darra ah waxaan doonayaa inaan laba qodob oo kooban ka jiraado xaalad soo noqnoqotay oo guud ahaan ba soo foosaartay waxaan u warbaahinay madaxayga horteeda taagan iyo wadaalba ku roon yahay culays badan oo soo fulay warbaahintu sida aan ognahay waa tiirka afraad ee qaranka Soomaaliland waxaanu dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland siinayaa xuquuq gooni ah iyadoo saas tahay waxay la kulmaan inta badan tacadiyo waxay la kulmaan dhibaato waxay la kulmaan waxyeelo badan oo soo gaadhay waxaa jirta inay jiraan xeerar warbaahinta madaxa banaan dhigaya warbaahinta madaxa banaani waa muraayada laga eegto qaran kasta iyo dowlad kasta iyo dal kasta iyadoo sidaa tahay waxa uu dastuurka Soomaaliland farqadiisa 12aad waxaa dastuurka Soomaaliland qodobkiisa 23aad farqadiisa 3aad wuxuu warbaahinta u ballan qaadayaa inay leeyihiin madax bannaani ay ka reeban tahay in lagu muquuniyo awood sharci waxaanu ogsoonahay inay maanta xabsiyada ka buuxaan kuwa kalena ay soo mareen maamulaha ama agaasimaha TV-ga MMTV Maxamed Cabdi Ilig oo muddo 19 cashaas sifo sharci darro ah ugu xiran xabsiyada Hargeysa waxaanu ognahay waan ilaa hadda la horkeenin oo inuu xabsi ku jiro Cabdimaalik Muuse Codoon oo ahaa saxafi madax bannaan oo gobolka Togdheer ka shaqeeya waxa lagu la dhaqmay oo lagu la kacay waa tacadi dadkana waxa loo geysanayaa warbaahinta madax bannaan ma aha dalka waxaan u dhiganay sharciyo waxaan u dhiganay dastuur ma aha inuu dastuurka iyo sharcigu cid gaar qabto mana aha in la isugu awood sheegto oo warbaahinta madax bannaan ee maanta u shaqeynaysa bulshada Soomaaliland lagu muquuniyo shaadh dawladnimo iyadoo la baalmarayo dhammaan shuruud sharciyadii iyo dhammaan qodobadii dastuurka warbaahinta madax bannaan siiyay waxaan ognahay oo maanta taagan xukuumadda talada dalka haysa ee cimrigeedu dhamaaday haday aragto cid ka aragti duwan isla markaasina ku dhaleelaysa dhibaatada ay dalka u dadka u geysatay inay xajiimayso waxaan maqlay ilig maxamed cabdi ilig agaasimaha MTV waxa la geeyay maxkamadda military waan qofrayda meel la kama maqal mana jirin meel uu kamid ahaa ciidanka qaranka Soomaaliya lagu geeyay dastuur ee maxkamadda ciidanka qaranka waxaasi ayaan darra ah xukuumadana ku fashilantay in kuwii loo baanaa in la geeyo maxkamadda ciidanka qaranka oo ay kow ka ahaayeen kuwii inagu soo jabeeyay dhabarjabinta inagu sameeyay ciidanka qaranka Soomaaliland maanta 1502 kun nin inagaga maqan yihiin ee gooj cad laga soo baxay in maxkamadda ciidanka qaranka la horkeenaba ahayd waxay ahayd kuwii Soomaaliland toddobaadkii ugu dambeeyay waa ogeedeen hawada Soomaaliland waxa laga celiyay diyaaradaha hawada Soomaaliland mara waxa cad kuwii waxaad gudubkaas sameeyay ee xatooyada qaran sameeyay ee hawadii Soomaaliland naga wareejiyay awooddeeda ilaa hotelka taagantay awooddeena ka wareejiyay inagoo dal jiranahay in la soo hortaago maxkamadda ciidanka qaranka oo lagu qaado khiyaamo qaran sharciyadooda lagu qaadaba waxaas ayaa darra ah in maanta suxufi aan wax dhibaato agaysan isla markaasina fashion cidra loo soo qabtay maxkamadda ciidanka la horkeeyay walibana uu ku xiran yahay si sharci darra ah waxaan aad iyo aad u xunahay waana mar labaad iyo mar saddexaad ilaa weyn warbaahintu waxay noqotay sheekadii saddexda sac iyo libax iyo waraaba ee waraabuhu oranayay habeenba sac cad baa leen soo eegayna inu dilo
waraabuhu oranayay habeenkii uu saacad uu oranayay saacad cas baa leero soo eeganaya ilaa isagii hal saac isku soo oranayay suuneen waxa la warbaahinta madaxa banaa waan ka xunay dhibaato soo gaadhay adduunyada meel la kama dhicin oo lama arag qof sita shaarka dawladnimada oo isagu ka mas'uul ah inuu ilaaliyo sharciga oo saxafi madax banaan oo meel taagan oo af iyo adin midna uu la tagin dirba xal la dhac ceeb bay ku tahay qaranka Soomaaliland waana wax laga yixiyo xogsoodo adigoo shaarkii dawladnimada gashan oo ilaalinta sharciga lagaaga baahan yahay inaad talaabo ka qaado inaad saxafi gacantaada ula tagtaa waa ceeb iyo meel kadha waxayna ku muujinaysaa in dawladnimadii iyo haykalkii dawladnimada 99 99 lagu ciyaaray aad iyo aad baan ugu xunahay waxaan leenahay dadka caynka soo kale tacadiyada ay sameynayaan wax fiican maaha waxaan u dhiganay xeerar iyo adeelba ku rooyo sharciyada warbaahintu leedahay in warbaahinta madaxa banaan lagula dhaqmo sida waxaan isweydiinayaa waxaan maqlay waxaa lagu soo eedeeyay warbaahinta madaxa banaanada la xidhiidho oo ili ka mid yahay Soomaaliya xidhiidh la leeyahay waxaan isweydiiyaa toddobaadadii ugu dambeeyay 2 bilood ka hor 3 bilood ka hor Soomaaliya waxay naga yimid wafud soo qulqulaysay oo irr Soomaali waday oo barnaamij waday war waxay ku kala duwan yihiin hadiba suxufigu ilaa waa qof dambi waaba geli karaa hadii suxufiga lagu soo eedanayo Soomaaliya cid xiriir la leedahay waxaan isweydiinaynaa oo shacabku ka dhaadhicila kuwa xukuumadu soo dhaweynaysay ee iyagu Soomaaliya ka imanayay la ogaayay calmaanta city war maxay ahaayeen waxa la isweydiinayaa mararka qaar war xukuumadu ma waxay doonaysaa in xitaa cidda Soomaaliya ka imanaysa in iyada la soo marsiyo la yado bal adigu soo dhaweeyo adigu la hadlo xidhiirka Soomaaliya iyo dadka shacabka iyo dadka rayidka iyo warbaahinta madaxa banaane ma waxay doonaysaa in xukuumadda u siibarto oo waxyaabo la yaab kale aad iyo aad looga xumaado waxaan leenahay wardalku wuxuu leeyahay dastuur wardalku wuxuu leeyahay sharci warbaahintu xuquuq bay leedahay war xaq bay leedahay waa in lagu dhaqmaa oo sidee tahay loo raaca haddii lagu dhaqmi waayo warbaahinta madaxa banaane waxaan u soo jeedinayaa inay ka gaabsadaan wada shaqeynta xukuumadda caburinta ku haysa oo ay samee ku ekaadaan shaqadooda maalmeedka saxda ah isla markaana bulshada aanay uga niyad jabin ay u soo gudbiyaan xaqiiqada dhabta ah ee jirta oo waxaad iyo aad looga xumaado waxaan xukuumaddan ugu baaqaynaa amrigeedu dhamaaday inay maxamed cabdi ilig iyo warbaahinta kale madaxa banaan ee xidhxidhanba xurriyadoodu soo deeso runtii aanu ku dhaqanno sharciyada iyo dastuurku wuxuu xaq aniga ii siiyay iyo wuxuu dadka u siiyay waxaa jira maalmihii daraatoole madaxweynaha mudaxeledkiisa rasmiga ee dhamaaday muddo kororsiga ku jooga waxa uu guurtiga dib ugu soo celiyay xeerka doorashada doorashooyinka saaran oo ahaa masaalixo madax dhaqameed iyo guurti iyo waxgarad ay u garatay inuu yahay masaalixo midayn kara isla markaana isku wadi kara dalka iyo dadka maadaama xaalado badan inuu hareeyeen inagoo og Soomaaliland maanta meesha ay taagan tahay iyo sidaa u sii socota waxa weeye dib u madaxweyne u soo celiyay la waxaad iyo aad looga xumaado runtii waxaan ahayd wax sharciga baalmarsan waxaad wax dastuurka qaranka baalmarsan waxa ahayd wax aan hore loo arag horena loo maqal sheeko iyo shaahid mid ay ahaataba aan lagu soo joogin xisbiyada xisbiyada mucaaradka isbahaysigu waxa uu qaadi doonaa talaabo kasta oo uu sharcigu u waafajiyey isla markaana ay xaq iyo xuquuq dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerarka u dhigana u siinayaan waa arrin aan mahadhadiisu hadhaynin waa arrin aan ceebtiisu hadhaynin waa arrin aan hadii alaba ku rooyahay yiqiqishaysiis iyo xushooyihiis midna aanu meesha oolin xisbiga wadani wuxuu aad uga xun yahay talaabo kasta oo sharci jabin iyo dastuur jabin xisbiyada mucaaradku inta badan dadku waxay isweydiiyeen maxay u taageen xisbiyada mucaaradku waxay u taagan yihiin haagida iyo sixidda iyo toosinta xukuumadda talada dalka marka haysa waa waxa aad iyo aad looga xumaadaa shacabka reer Soomaaliland waxaanu leenahay wax badan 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 baynu wanaag iyo sharaf iyo karaamada ka talinay haddana halkii uun baynu soo haynaynaa sharciyadeena iyo dastuurkana waynu ilaalinaynaa talaabo kasta oo sharci ah oo dastuurka iyo xeerarka dalku noo ogol yihiin ka mucaaradahana waanu qaadi doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka
عيارها يو أونلاين جيمز كا هدبا محمل صوغ الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تاد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كا